أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا أم مسا وحان إذن لا يهي كسو دواذا تشانل كيغا أنيغو أه MMS إن قفكي داواذا تشانل كيغا نسبكرايب إيسار هل كان وحان كسو ديني يا برنامج وحياليه إن بدن أن لقويناي مالميهي أنو تشاناي قبر داسي هيرك أي أويدي أو أي جارتي بر إلا دقيست موي ديسمبر ميشن يوتيوب ما ديغا مقرنين لكن وامي بلاد وامي هارت waa ina adeertay eedaan u ahay shalayna anigoo Soomaali ah bay i xambaarsanayd. Waa gabar habar gidir ah, waa gabar hawiye ah, waa gabar hiraab ah, waa gabar habar gidir ah, waa gabar Sacad Saciid ah. Aniguna Sacad Saciid aan noqday. Dhegaysta cajirkan meel kasta aad joogtaan, dhegaysta sheekadan. Sababtaan idin dhegaysiinayana waxa weeye dadka leh iyo dadka u naxa. Maxaa dadka u raaca? Assalaamu calaykum dumar laan waani salaamay. Codkayga ma la maqlaa? Yaa ku jiro Leyla Gacal. Leyla long time. Mar hore igu dambeyso Leylo. Leyla mii maqashaa? Abaay dadka kale invite ii dheh. Hey MMS waa ku salaamay maama macaanseed tahay. I'm so sorry. I understand waxa uu iidi la adahay dumar intee wax tabanayaan intaa isleedahay dumar kor u qaad aniga. Laakiin cidku kala jecel inaa iidin maba jirtaba ma fahantin. Laakiin ani kulama iidin, ani adigan kula mid ahay. MMS ma iida maya, ana ma iiday. MMS ma oysi, ana waa oyna. MMS maanta ma dhergeynaa, waa wada dhergeynaa ma fahantin. Meelan kaaga tago ma jirtaan ku eri. Wallaahana maanta iidin, xaafadda waa laga iiday, ciyaalka aabbahooday la soo iideen, aniga laakiin ma iidin. Maalinkaa iidaayo iida gudaayana waa maalina adigana aa ogeyna ila iideysa insha allah. Marka waan salaamayaa, codkayga waa la maqlaayaa, umalaynayaa. Soo yaaca aaw dumirlan maanta balaan raadsha waxaan invite soo dhan Soomaalina waaba ku dhaqanaabo. Ma kala jeclin qofka walaalkan inuu dhiban yahay uu raali geliyaa naagtii salaam kugu diido naagtii la ma fahanta aqbal ma aha. Waa inuu dadku tijinaayo umalaynayaa. Soo yaaca aaw dumirlan maanta balaan raadsha waxaan invite soo dhan Soo yaaca aaw gabdhihi maanta iid may ku maqan yihiin ciyaaladii mandhaa meelahaas u wadee. Soo yaaca iimaankii qalbigiisa uu sax ka buuxdo ama dadkii kala faquuqay ama dadkii kala rabin
salaadii sa aqbal ma in allah musta'aan ta soo dhigisto waana waxyaalo badan oo aan ku dhaqan hadaan soomaalina waaba ku dhaqanaa ma kala jicin qofka walaalkan inuu baahan yahay ما كل جعل قف ولكن إنه ببني هاي ما مرة بنا إنا قف ولكن وهذلنا وحنجعلنا هاي النجلة إنا سكوا بنا النجلة إنا سكوا هذلنا قف كستوي حويري أنا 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 جل يجستو فانتين قف قف وهذلا يجستو أوكي وها كلا جستو أي ما هم بين هرت ال الدبال دجاي أنا قد الدبال دج مديدين وقف كمش وكسو جل وقد الدبال دج كرا oo maanta qofka meeshu ka soo jeed ama galmudug ka soo jeed ama budland ka soo jeed ama somaliland ka soo jeed kulligeen somaliyaan ani every time aan ka calan budland oo meel babanaayo comment ka bixiya i love it because qofka wadankeena waaye qof maanta iga xiga mal hadaan tago gobol kasto soomaaliyeedna saas aan jeclaa muqdisho laftirkeeda dhibka allah ka qaado waa magaaladeen waa caasimadeen waan jeclaa kenya anaa ku dhashay waan ka soo jeeda waan jeclaa maraykan wuu isoo dhaweeyey god bless america taagana waan jeclaa laakiin runta markay imaato oo maanta kasoo qaad meel aad tagtid oo lagu yidhaahdo okay dadaa waxay kumaan marsiyoodaan aniga makarafoonkaba ma qabanin kasoo qaad xafladaha dadka markay dhigtaan dadaa makarafoonka arkin okay dad baa hee makarafoonka arkin oo aad xafladdii waa lagugu casuumay halkaasaa fadhisaa waa fiirsanaysaa heesaas iskala baashaanaysaa ka bacdina gurigaaga aadaysaa adaaba laga yaabaa inuu qarash ku galo meelkaa ku galo adduunyo ku gashay laakiin dad waxaa jiro xafladaha markay tagaan mayga loo ogol yahay oo makarofoonka lagu casuumo ama makarofoonka lagu soo dhaweeyo hadba saa u taqaanin okay waxaa dhacay salaam abuu tawakkal seerta waxaa dhacday xafladii budland in lagu dhigay minnesota dalka maraykan okay waxaa kasoo qayb galay gabdho la taawan karo okay waxaa kasoo qayb galay xafladii budland gabdho la taawan karo gabdho aan maanta aniga dhahaynin in meesha xafladda codku maysan lahayn baa kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa ilham okay waxa kamid aha nastaha indo waxa kamid aha fadma ali aka hafsa aka jini boqor say ayada magacaas aniga wuligeen ma ogu laakiin cawdo ugu wacaaya gabdhahaas may gaway wada qabsadeen okay nastaha indo every time hadda ka hor snapchat keeda waxay ku dhihi jirtaa aniga aan fiirsaday maa milyuun waan jeclahay maa milyuun waan taageeraa maama hooyaday camal baa tahay maama i love you dadka inaa iska gadid markay ku hor joogaan ama ku maqlaayaan markay gadaashaada aad sii jeedsatidna aysan kuu tirsanaanin waa wax soomaalida ku badan tahay mana fiicno laba wajiilanimada ma fiicno anaa runta idin sheegaa okay ciid wanaagsan abuu nasteexo waxay tiri i love ma milyuun okay ani ma dhahaay ma jeclid ani laftirkeyga nastaxay seeda waa dhegaysta waa jeclahay okay ilhaan cumar lms way taqaanaa ma aha qofaan maqlin 24/7 social media way ku jirtaa way aragtaa wayna dhegaysataa ilhaan cumar ma aha maanta qofaan milyuun oqoonin ama meelay kasoo jeeda oqoonin ama emire minnesota la aheed oqoonin ama ma aha ka soco waxaa kuu soo hartay faadumo cali Fadumo, she's one of our Dumerlanders. Dumerland, we could start Fadumo. Ever since day one, MMS way taqani. Hala de hada way lasurite. Way kawar kapte. Darra da o gudden be se waha liri. En maid ke udden be. Makasa liri ki hada la siwudi. Rafanti. Samsam da ya habaya waku salama. Qali waku salama. Damman inta galal kaso gili don duwaya da salama. Wa ili istagi qali. iyo samsam soo dhawaada abaayo hadalkayga hadduu idin dhaafana waxaa waaye xafladii xalay lagu qabtay minnesota ee budland waxaa kasoo qayb galay gabdho magac iyo maamuus hadba sii loo yaqaano kuleh bulshada reer budland waxaa joogtay faadumo cali waxaa joogtay maxaa la dhahaa ilhaan cumar
waxaa joogtay nasteexa indo okay saddexdooda mayga way qabsadeen xalay saddexdoodaba makarafoonka xala waa lagu soo dhaweeyey ma fahanteen ma ku jirtaa gabar malyuun soo magacaawday ma ku jirtaa gabar malyuun sheegtay waay malyuun ooga fahantiin markaa meelaha baraha bulshada joogtiin for god's sake waay malyuun ooga fahantiin waay malyuun oogu fahantiin markaa dumarlaan soo gashiin waay aa u dhahdiin malyuun waan jecelnahay malyuun ma jeclidiin anaa runta idiin sheegaay malyuun ma jeclidiin laakiin dadkaa iska gadin faaduma cali daraad faaduma cali qof aada u jeclaha waay wallaahi cawada hadalkaa hadla niceeb ma iga dhaha I really love faadumo laakiin qofka wuxuu ku qaldan yahay waa la sheegaa qofka wuxuu asaga hadduu garan waayo uu ku qaldan yahay waa la sheegaa nasteexa indo way qaldan tahay waa gabar soomaaliyeed waa fanaanad soomaaliyeed waa fanaanad kasoo jeeda gaar ahaan geyiga budland maama malyuun yaa waay maama malyuun waa maama soomaaliyeed waa maamadeenna waa queen of dumarland at the same time qof dhulka soo baxay ma jiro markaa runta idin sheego xafladda xalay caalam baa babanaya xafladda xalay waa dabaaldegaysee xafladda xalay aad baa u qayraysnaadeen qiirahaas waa mms oga maqaneed okay mms magaalada maysan idinla joogin maysan imaanin laakiin aniga fartuun maantay been kuma sheegaayo malyuun waa qof lagu faaro ma ahan qof laga faaro maantay aniga xaflad budla haddii laga qabta magaalada aan joogo been kuma sheegaayo waa tagaa haddii laga qabto xafladda galmudug waa taga aniga haddii laga qabto xafladda somaliland waa taga xaflad kasto laakiin haddii mayga ma laygu soo dhaweyn mise layguma soo dhaweyn haddii laygu soo dhaweynin sideyda kale inaa meelaygaas ka hadlo waa laga yaabaa laakiin haddaanan aniga mayga la isiinin haddii oraah dheer ma gudbin karin laakiin gabdhahaas aan meeshan garaynay xalay mayga way qabsadeene maxay u dhihi waayeen war adeeryaalow war nimanow war ragow war dumarow war inta caawa calanka budlaan hoos fadhidow malyuun intee ku ogeydeen gabar tiri ma ku jirtaa gabdhahaas ma maqasheen ani ma maqlin ani ma maqlin idinka ma maqasheen degihiina ma ku dhaceen arin hiir ani ma maqlin ani ma maqlin haddaa ani qaldanahay inaha fartun waa qaldan tahay laakiin gabdhahaas waa eedaynaya waa cambaaraynaya waa laba wajiilayaal waxaan dhihi lahaa malyuun waa walaashiine waa hooyadiine waa eedadiine waa kuwinta soomaali u soo kacdaye waa qofta keliya maanta dumarka soomaaliyeed ka dhiidhiso aniga intaan aan jira arkaye walaalayaalow malyuun ha ka faanine ku faano ilaahaaba idiin gargaaro idinka dhaliye ku faana ay wish maanta ida aniga malyuun noqon laheenaan ku dhahay eedaday aabahay la dhalatay maanta iyadoo aheen baantumma wallaahi malyuun waxaan diyaar u hiil iyo hoo hadal meel allaala adduunka meeshaan tago yaa waa u sheegaa qof al qofka maanta ar war dadka ila shaqeeya u sheegaa dadka ila shaqeeyo baa u sheegaa aa iraahda malyuun waan ku faana malyuun maa taqaana markaasaa irahdaa yes malyuun waa aqaana malyuun idinka saa u taqaaniin uma aqaaniyaan dhahaa saa u aragtiinna uma arki idinka haddaa ka fantiina dhahdiin way waalan tahay ma waalno waxaa ka karkaraayo malyuun waa dadnimo waxa ka karkaraayo waa wax lagu faano malyuun waxa ka karkaraayo waa quwad ilaahi siiye ma fahanteen ha isku dayin inaad dabooshin malyuun ha ka faanin ee ku faano calanka budland oo la babinaayo i respect and i salute been kuma sheegaayo nabadda waan jeclahay calankaas in lagu faani kama soo horjeedi waan jeclahay waa waddankeeni qof iga xiga cawada ma jirto wallaahi waan fiirsada and i'm proud of it faadumo waxaan ku eedaynaya adiin sheegaa faadumoy meeshaa ka buraanburte i wish inaa malyuun u buraanburin laakiin ani adiga haddii abaayo isku dadnimona naguma jirto isku spiritna naguma jiro marka i can't blame you waxaad garanaynina ku yacni ma jirto faadumoy faadumoy waxaa ahayd gabdhihii kow malyuun markay soo baxday guri
kaaga tahay maana tusin inay tahay qof lagu faano maana tusin ma fahantay ayaka meesha ooga buraan buraysa aniga waxaan rabay faaymo banaanka lagu soo tuuro I don't give a shit ha ku dhahan way waalante sida milyoon waalante u waalante maanta been ku ma sheegay waxa ogaan lahaa inaad tahay geesiyad inaad tahay laakiin waxa i tustay inaad tihiin bakayle in waxaan yidhi meel dhibaax soo galay waxaas maa jooga idinka dad nibaaxa u tagteen waa shuuqdeen idinka dhan dhusha isku dhahdeen waa hadli weyseen idinka dhan waxaa noqoteen mara biyo lagu riday idinkama filaynin laakiin nasteexa indho anaa dhegaystay wasaabkii ee maa milyuun soo xirtay oo aan ku wada jirna anaa dhegahay ku dhegaystay milyuun waan jeclaha waa geesiyadda soomaaliyeed ee tiri nasteexayaa ka afdheen nasteexayaa ka nagnag badan gabdhaha budland waa idin dhaliile waan idin dhaliilay ani waan idin dhaliilay idin dhaliilay an waan idin dhaliilay dankalaad u socdaa iyo dhegalay wax maqal ma fahante waa idin dhaliile okay ani haddaa ahaan lahaa been kuuma sheegaa xala gabasaartan tuuri lahaa adila milyuun intee ku ogeedeen I'm not a proud Dumarlander inaa dhahdiin ahayd I'm not a proud Budlander faadumo waxay tiri I'm a proud Budlander now faadumoy waa ka xumahay proud Budlander waxaa noqon kartaa markaa milyuun u hiirist kumalihi ma tihid waa tahay budlan qofkaa goyn kara ma lahan waa dhiiggaaga waa dhacaankaaga waa walaalaha aniga ha ku faanin kumalihi laakiin walaalaha ha kuu sinaadaan aniga maanta gabar galmudu ka socoto haddii calankayga lagu haas cuno been kuuma sheegaayo calankayga ma aha waa inaan ka dhiidhin karaa waa inaa adeeraday markay gogasha soo fariistaan gabasaarka tuuri karaa waa inaan dhihi karaa intee ku ogeedin gabar hebelbaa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 a
سعد رير كان أن رأي ردلوبي وحسن كرأي إلان كرأي أهوبان كرأي أقرب استقبان كرأي وقواسا كبروذي لا من كان صوبحي إلا يحاوسا يقرب تاقن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.